guriga ummadda oo la isugu yimid. Munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaan wareysi la yeelanay haweenka ka soo qayb galay socodkani oo inooga waramay dareenkooga iyo shucuurtooda ku aadan munaasabadan ay kulmeen gabagabada toddobaadka caalamiga ee haweenka iyo xuska 16 sano guuraha ka soo wareegay markii loo doortay hoggaamiyaha dalka madaxtinimada. Waxaa kaloon iyaguna aan ka wax ka weydiinay munaasabadani gudoomiyaha degmada Bulcaws mudane Saciid Cabdi Cilmi iyo duqa magaalada madaxda mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad. Waxaan hadaladoodii ka mid ah sadatan maanta horumar buu joogaa, inuu horumarka uu joogo inka sii weyn inuu gaadho 16 sanadood dambana. Catherine Monda waxaan leenahay anahay annaku reer dikhil haddaan nahay oo kapitaalka ku tirsannahay jamhuuriyadda Jibuuti. Anahay baan leenahay madaxweyneena jamhuuriyadda Jibuuti ooridiisa Khadra Maxamuud Xaydna salaan qaali ayaan u diraynaa. Maanta waa maalin taariikhiya, waxaan maanta in yar isku sheegaynaa halkii horeysay joognay iyo halkan maanta joogno. 15 sanadood kadib halkay haweenku tallaabsadeen ay joogsadeen, ma hadda waxaa iska leh madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Anoona kollana iloobayn wasiiradda haweenka Xasna Barkha Daawuud. Aniga oo ku hadlaya magaca xaafadda Bulcawsta, ahna gudoomiyaha xaafadda Bulcawsta ku hadlayana magacayga gaarka, waxaan nilanahay ciid wanaagsan haweenka reer Jibuuti, ciid wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan leenahay. Laba kelmadood waa daasheen,
وقتي هدد وحن جوجنا دالكو نجمغضا وحن فرين إني كدرينا أن إني تبينينا وح أتبني سين دوني سين هلك أوصل مرتين وح دوني سين وح وياي وان إذا كجرسيننا مدحوينا إسماعيل عمر قال لي شعب كيرير بالعوز لما تضوحا يكوليهين مركلة ندادهي وان ندقذي ندادهي مركلة إسماعيل وان ندقذي بيكوليهين هدان ديبقون لقونا تاريخ دا شنية تمسنا كهر هاوين كرير جبوتي ان بلشدة قيب يربيكالا هايين مانتا مكالين كستيب ويبوحيين تاسين وحاوغو عن ان سياسه مدحوينه اسماعيل عمر جيلي او دمركا ميل كاستو اي هاول كولاهايل هاوشودي سيي يكونا هاوشودي كسوبخين waxa munaasabadaasi ka hadashay wasiirada horumarinta haweenka Marwa Xasan Barxa Daud oo ka warantay horumarka ay gaareen haweenka Jabuuti inta uu talada hayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gale waxana intaas ku dartay inay isbeddel weyn ku talaabsadeen oo xaq walba iyada oo u mahadnaqaysa kalsoonida haweenku u hayo mas'uuliyiinta dalka waxana hadaladeedi kamid ah sidatan socod fiican baad socoteen magaalada meel kasta aad ka timaadeen gobolka bolcos rasdika balbala gobolada kale maxay ahayd dakhil ali sabiix arta tojoray oo baxbaad ka wada timadeen taana waxay muujinaysaa kalsoonida aad u qabtaan madaxweynaheena ismaaciil cumar geele heerku mariyay haweenka jabuuti intuu qabsaday malada sagaashanka iyo ila maanta wuxuu dumarka u qabtay wadanka u qabtay baan leenahay anaga laayno waxa haweenka loo qabtay waxa weeyaan bulshada nus weeyaan marka bulshada dhan baa loo qabtay taana socodkii aan maanta aad sameeyeen sida baaxad u baxdeen waad muujiseen kalsoonidaad u qabteen iyo mahadii de maanta si fiican baad u celiseen baan u maleynayaa 15 sanado oo maanta in la joogay oo noo shaqay anaga haday dumarnahay waa la sheegay meel kastaan kam muuqana kaalintii aan ku jirnada waxaan maanta oranaynaa madaxweyne fursada waa na siisay anagana maanta anagana na eegoona arag shaqada aan qabanayno aan qaban doona taade waxay ku qurux badan tahay sidaad tiraahdeen oo idinkoo dhan waxaad tiraahdeen anaga waxaan ku kalsoonahay inuu madaxweynaha sika mar kale inuu daadheeyo oo isaga talada wali noo hayaan nagu qorax badan tahay dee waan ku garab joognaa baa leenahay madaxweyne wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah markab siday 170 qof oo ay ka mid yihiin 130 qof oo Jabuuti ayaa maanta soo gaaray marsada Jabuuti markabkaasi waxa uu ka soo baxay magaalada Makha ee dalka Yemen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed iyo madaxa amniga qaranka mudane Xasan Saciid Khayre iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Waais Umar Boqore ayaa si diiran halkaasii ugu soo dhaweeyay dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen waxana dadkaasi ay ka soo baxeen marsada Makha shalay labadii galabnimo waxana ay socdeen muddo 12 saac ah dadkaasi waxa ay ka soo barakaceen dagaalada ka socda dalka Yemen waxa kamid ah 4 u dhalatay dalka Mareykanka iyo 2 kale ka soo jeeda dalka Ethiopia iyo Norway mas'uuliyiinta u qabilsan dad guraynta dadka reer Jabuuti ayaa dadkaasi weheliyay ayaa weheliyay tan iyo markii ay ka soo baxeen magaalada Makha ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed oo aan warisi la yelanay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka dilaacay dalka Yemen waxaana u tilmaamay in jamhuuriyadda Jabuuti ay soo dhaweynayso dhammaan dadka ajaanibka ah ee ka soo firxanaya dagaalada dalka Yemen waxaanu intaasii ku daray in xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dadaalayso dad guraynta dhammaan dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen naga oo adeegsanayna buuri ra'iisul wasaaruhu dhinac walba hadii ay noqoto gaadiid walba oo ahaato xaka hawada iyo badaba C'est la raison pour laquelle actuellement vous avez non seulement des Jibouciens
dadka barakacyaasha ee kasoo firxanaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa wali ku soo qulqulaya dalka. Ku dhawaad dad gaaraya 1000 qof oo reer Jibuuti ah ayaa soo gaaray dalka, waxaana ay dhamaantood ka soo ambaxeen marsada Maqa ee dalka Yemen. Safaaradda Jibuuti ee ku taala dalka Yemen ayaa ku dadaaleysa dad gureynta dadka barakacyaasha ee reer Jibuuti ee ku harsan amba ku haray dalka Yemen. Geestooda mas'uuliyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya hawlaha lagu soo daadgureynayo dadka reer Jibuuti ee ka soo qaxaya dagaaladaasi. Waxa aan wareysi la yeelanay Cabdu Kamil oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jibuuti, kana mid ah mas'uuliyiinta soo daadgureynaya dadka reer Jibuuti ee ku haray dalka Yemen oo dagaalo haatan ay ka socdaan. Halkan hudheelka aan ku dejinay anigu waxaan ahay ninka mas'uulka waa Cabdu Kamil oo u fadhiya magaalada Maqale iraado oo wakiilka u ah. Marka dadku markay noo yimaadaan basasku halkan ay yimaadaan soo istaagaan, hudheelka aan ku dejinay dadka oo dhan gabigooda inta tiro leegihiin halkaasna waxaan u dhignaa alaabta shandadaha iyo wixii ma garanaysaa ay sitaan dusha oo dhan ayagaan u kareynaa si u tiro leeg tahay. Cuntada waxaan ka siinaa hudheelkan dhinaca ayaga oo xaggan dambe isna iga muuqda, qadada iyo quraacda iyo cashaarka san uga qaadnaa. Marka si fiican baan u soo dhoweynaa kabacdina subaxa dambeeto marka ay doonto ay soo diyaar garoobaan habeenkaas saxdaan subaxina waxaan u qaadnaa xagga dekedda oo waxaan u karinaa basas. Hudheelka waxa weeyaan dee wuxuu qaadayaa ilaa 70 qof 80 qof buu qaadaa habeenkii. Marka intuu qaadi karo waa wada gelinaa kullu suu tiri laag tahay. Waxaa sidoo kale aan wareysanay dadka kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka Yemen dagaaladaasi oo galay toddobaadkii labaad, waxaana ka mid ah daladoodii. Sancan kan nimin hadaan sancan kan nimina maamintaan sancan joognay wadnaha farta ku hayo mar walbana bahasha nagu dhacaysa mee aanu ciirsana markan wayna alxamdulilah. Ayaa rayiska iyagu Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka iyaguba aanu telefishonka ka aragnay inuu yidhi dadkayga wixii arda iyo wixii naga joogaba waxaan u xil saaray wasiira kharijiyu yidhi soo gura Maxamed Cali Yuusuf. ilaahay madaxooga iyo joogba madaxweynaha iga dowladdeeda laadaayo tacab waxaan soo marnaba annaga oo safaaraddiina siisa basas noo soo kiris ticis markaan joogno ayaa ticis baatroolkii naga go-ay oo rasaastu nagu furantay waa kale yaaci gaar haddana wadniima igu kacayaan mid aanahay waa haddana ilaahay noo cafi makhaanna la seexiyey makhaan udheer cunto iyo sharab doonta iyadaa soo fur doonta iyaduna saasay noo qabatay oo cunto iyo sharab iyo biyo iyo maxaa doonisinaalkayna xanuunaysa intaba ay markabku yagina yidhi marka dowladdeedan u mahad celinayna wixii dhibna soo gaadha anigoo buuqay oo hadalku igu yaryahay yaa waxaan u ducaynayaa dowladdayada. Markaan muqaymana waxaa nagu soo dhoweeyey dadna loogu talagalay oo meesha sii diyaar ahaa, waxaa naloo sii diyaariyey bay ahayd meel aan seexano, kadib subaxii quraac baana la siiyey, kadib waan ka soo ambabaxnay ilaa waxaan weynay boorkaan imanay. Boorka markaan imanay boorkii waxaan ka soo ambabaxnay shalay markii saacaddu ahayd 2:00 waxaan xaloo dhan ku soo jirnay badda gudaheeda. Qaar ka mid ah culimaadiinka yooda iyo dhaqameedka magaalada Maqa uu ka mid yahay Sheekh Sayid Cumar ayaa taageero u fidiyey dadka reer Jibuuti ee kasoo barakacaya dagaalada ka dilaacay dalka Yemen. Sheekh Sayid Cumar waxa uu ku nool yahay magaalada Maqa, waxaana uu la shaqeeyaa xafiiska daadgureynta u qaabilsan dadka reer Jibuuti, waxaana uu sheegay in uu xiriir wanaagsan u dhexeeyo Jamhuuriyadda Jibuuti iyo Yemen, halkaasi uu ku dadaalayo isgarabtaaga dadka reer Jibuuti ee kasoo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen. نشكر رئيس وزراء جيبوتي نشكر رئيس جمهورية جيبوتي إسماعيل عمر جلي
iyadoo la tixraacayo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ah in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daadgurayo dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen, halkaasi oo ay dagaallo ka dilaaceen toddobaadadii u dambeeyey. Waxaana marsada Jabuuti soo gaaray 10 markab oo siday dadka reer Jabuuti ee kasoo firxaday dagaalladaasi, iyaga oo ay ka maqneen dadka u dhashay dalalka kale. Waxaa hawsha ammaanka faraha ku haya ciidamada badda iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Jabuuti oo gacan weyn ka geystay soo daadguraynta dadka reer Jabuuti. Waxay aad u adkeeyeen ammaanka xeebaha Jabuuti iyo agagaarkeega. Waxaan wax ka weydiinay howlahaasi Colonel Wacays Cumar Boqore oo ah madaxa ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti, waxaana wiiri sida tan. ee roolka aan leenahay ama waajibkayga xagga ciidanka xeebaha ilaaliya garada koodka oo isgarab siinayna ciidanka badda Jabuuti, waxaan 24 saacadood la taagan yahay badda. Waa la ilaalinayaa, waa la soo dhaweynayaa, waa la baadhayaa, waa la caawinayaa kii badda ku cadilan, kii buka waa dhakhtarka la soo gaarsiinayaa, waxaana lagu sugayaa waddanka halka ay ka soo galayaan. Waxaan leenahayna walaalaha kale reer Jabuuti ee ku haray imaka ku dhibaataysan hadday jiraan Yemen inayna cabsoonin, ku yimaadaan maraakiibta waa nabad, si nabadana ay ugu soo noqdaan waddankooga iyo reerkooga. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa gaaray maanta xerada qaxootiga ee gobolka Ubax. Gudoomiyuhu waxa uu soo indhindheeyey xerada xaaladda dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaa ay uga warameen dadkaasi qaxootiga ah ee reer Yemeneed dhibaatooyinka ay uga soo carareen dalkoogii hooyo oo ay jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay gargaar. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxay u sheegeen dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen in jamhuuriyadda Jabuuti ay la garab joogto taageero oo ay la qaybsanayso dhibaatada. Geestooda dadkaasi barakacayaasha ayaa u mahadnaqay mahadnaq u soo jeediyay xukuumadda iyo shacabiga reer Jabuuti sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen dhulkooga. halkan waxaan joognaa Ubax, baan joognaa oo dad badan oo maaragtay ka yimiday Yemanta oo kasoo baxsaday dhibaatooyinka waddanka Yemanta ka dhacaysa. Baan halkan Yeman Ubax ugu imanay. Waxaan aragnay in dadkan ay si fiican loo soo dhaweeyey xukuumaddu iyo astaanta ka shaqeysa soo dhaweysta maaragtay dadka refugeega, inay maaragtay hawl badan ay galeen oo isay u soo dhaweeyaan dadkaas dhibaataysan ay u soo dhaweeyaan. Waxaan aragnay in dadku ay maaragtay si nabad ah ay u degan yihiin magaalada Ubax, aynan maaragtay rajaynayeen in waxay ka baqeen oo dhan laga dhabay. Dadkaas oo maaragtay si taaba fiican ku nool oo leh mahad badan u celinaya shacabka Jabuuti, annagoo matalna shacabka Jabuutina waxaan leenahay waxaan u celinaynaa mahad wanaagsan, baan u celinaynaa xukuumadda Jabuuti. Waxaad ogaatiina dadkan inay maaragtay yihiin dad walaalaheena oo dhibaataysan, oo in loo sameeyo wixii maaragtay karaankeena. Waxaa kaloo jirta iyakuna hay-adaha dawliga ahayn ka shaqeeya samafalkana, iyakuna inay maaragtay ku taageereen magaalada wadanka Jabuuti iyo magaalada Ubax inay la soo dhaweeyeen, inkastoo ay ku yartahay
muxuu ahaa tayada ay ubax leedahay, waxaana ka codsanaynaa hay-adahaas in maaragtay ay si xoog leh ay u soo garab galaan magaalada ubax iyo wadanka Jabuuti. Waad mahadsantihiin. wararka dalka waxaa ka mid ah gobolka Carta waxaa saaka ka qabsomay wareegii toddobaad ee orodka sanadlaha ee gobolkaasi. waxaana orodkaasi dhaqaajiyay prefect gobolka Carta mudane Cabdillaahi Dharaar Cuki iyo xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Wahiib Xamadu iyo waliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Carta Cumar Waabari Malow iyo Jibriil Cabdillaahi Miigane. orodkaasi waxa uu u kala baxay laba qaybood oo kala ah 5 kilomitir iyo 10 kilomitir, waxaana loogu talagalay in lagu soo xulo dhalinta ku wanaagsan orodada gobolka Carta. waxaana orodkaasi si wada jira u soo qabanqaabiyey xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo prefect gobolka Carta. waxaana ka qayb qaatay orodkaasi qaar ka mid ah askarta ciidamada qalabka sida booliska qaran, ciidamada gendarmeriga iyo weliba ciidamada ilaalada jamhuuriga. orodkaasi waxaa ku guuleystay Mahad Cali Axmed oo ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga oo ku soo dhameeyay 72 mirir iyo 30 ilbiriqsi. kaalinta labaad waxaa orodkaasi soo galay Kamaal Cabdi oo ka tirsan ciidamada booliska qaran, waxaana uu ku soo dhameeyay 72 mirir iyo 30 ilbiriqsi. intaasi kadib waxaa loo gudagalay munaasabada qaybinta abaalgudyada orodka 5 kilomitir iyo 10 kilomitir ee gobolka Carta. waxaana la gudoonsiiyey abaalgudyo 9 orodyahan ee kaalmaha ugu horeeya soo taagay 5 kilomitir iyo 10 kilomitirba. mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa abaalgudkaasi gudoonsiiyey orodyahanada. mas-uuliyiinta gobolka Carta ayaa tilmaamay in haddeed dib loo abaqay doono orodka 10 kilomitir iyo 5 kilomitir ee gobolka Carta kadib hakadkii ku yimid sanadihii aanu soo dhaafnay. waxyaabo badan oo magaraansa aan kusoo biiri doonana way jirtaa insha allahu tacaala. orodyahanadan magaraansa muxuu ahaa gobolkan Carta, orodyahanada magaraansa fiican baan ayaan ku tali jiraa inay kasoo baxaan oo aada u firfircoon, waayo magaraansa waxaa orodyahanadani waxa weeyaan orod dad magaraansa buura ku nool, altitude sare ku nool yihiin. waa 750 baan u maleynayaa maxay altitude-ku. kolka altitude-kaasi dadka ku tababaranaya waa dad magaraansa maxaa hayday inay waxa laga yaabaa inay oradadaasi magaraansa orodyahanadaasi ay orodyahana aada u soo maxaa hayday khibrad orod ku yeeshayna ayaa ku tali jiraa inay noqdaan insha allahu tacaala. horta saaka si aad u arkayseen orodkii 10 kilomitir Carta ayaan qabanqaabinay orodkaas oo 3 sannadood si xagga farsamada dib u dhacay. socdaalkii amba qabanqaabadii 7-aad ayuu joogaa maanta. si fiican ayuu u dhacay, wuxuu ku dhacay oo munaasi oo noo suurto gashay markii talada uu hantay ee aanu footaynay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle 2019-kii 2019-kii ayuu mataqaana ayay ku dhacday maalintii aan doorana ayaan la sinay maanta oon doorashada ayaan orodka maanta ayaan ku sinay. waxaa ku soo biiray taa oo noogu biiray 10 jirkii gobolka Carta ayaan maanta ku soo qaadnay oon iyadana ku soo biirinay 10 kilomitir orodka. si qurux badan ayuu noogu dhacay. annagu haddaan mas-uuliyiinta gobolka nahayna waxaan leenahay halkaa ayaan ka wadaynaa kuwa dhalinyartana 5 kilo ordana waan kuwa atleeda sidii looga heli lahaa ayaha dambe ayaan mataqaanaa ayaan 5 kilo ayaan iyagana ayaan uga qayb gelinay. alxamdulilah si fiican noogu dhacay. xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haruun Cumar ayaa gudoomiyey munaasabad si rasmi ah lagu dhaqaajiyey tartanka 10-aad ee dhinaca akhriska. waxaana tartankaasi u joogay agaasimaha guud ee waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho ee dalka oo dhan. ujeedada tartankaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa akhriska ardayda ku jirta dugsiyada waxbarasho iyo sidii agaasimiyaasha dugsiyada hoose loo gudoonsiin lahaa buugaagta akhriska. waxaana tartankaasi ay wasaaraddu sanad walba u qabanqaabisaa ardayda ku jirta fasalka 5-aad ee dugsiyada hoose. agaasimaha guud ee
waxbarashada mudane cabdi sikiye qiyaad ayaa ka dalbay agaasimayaasha dayactirka bugaagtaasi waxaanu intaasi ku daray in ay ku dadaalaan ardayda sidii ay akhriska u bedin lahaayeen agaasimaha guud ee xarunta kribeen mudane maxamed muuse yaabe ayaa sheegay in bugaagtaasi lagu talagalay xoojinta akhriska ardayda ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane haaruun cumar aadan waxaana u tilmaamay in wasaaraddu ay ku hawlan tahay kor u qaadidda tayada waxbarashada qaran xagga akhriska afraad ee akhriska gaarka livrantaasi oo bubu ee saasa la yidhaahdo sabtida laga bilaabo haddii aan la yidhaahdo arday kasta oo waddanka jooga dhowr liver oo bubu ee zazaya ayuu gacanta ku dhigi doonaa taxigta ee maanta halkan lagu xuseeyey waxa weeyaan tartanka la yidhaahdo defilecture ee sanad kasta la qabto ayaa maanta sanad guurihiisii tobnaad si toosa loo bilaabayay marka maanta labadaas xafladood ayaa lagu xusaayay halkan iyo baraarujin lagu baraarujinayay in mas-uuliyiinta iskooladu ay akhriska caruurta ku baraarujiyaan waalidada ardayda macalimiinta laguwada baraarujiyo akhriska haddii aan ku sii socono wararka dalka uu naga soo gaadhay unugyada xisbiga rpb ee xaafadaha kale ah 4-6 angela fnb iyo xaafada 7-aad waxaa laga xusay xuska 16 sanguuraha kasoo wareegay markii talada dalka loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele mas-uuliyiinta unugyadaasi waxa ay qabanqaabiyeen munaasabad lagu xusayo xuska markii talada dalka loo dheeriyey madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana ka qayb qaatay caweysadaasi xildhibaanada golaha baarlamaanka ee kasoo jeeda degmada bulcaws iyo xubnaha xisbiga rpp caweysadaasi waxaa kale oo si ballaaran uga qayb qaatay taageerayaasha xisbiga rpp oo ka dalbay madaxweynaha jamhuuriyadda in uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimada ee 2016 waxaana lagu soo bandhigay caweysadaasi heeso maasooyin iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka gudoomiyaha unuga xisbiga rpp ee xaafadahaasi ayaa ka waramaya dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda tan iyo markii uu talada dalka qabtay waxaana uu ka dalbay dhammaan taageerayaasha xisbiga rpp in ay si wanaagsan iskugu soo diyaariyaan doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socda waxaa ka socda hawlaha ka socda iyo dhibaatada ka socda waad arkaysiin shalay waxa u dambeeyey yeman oo dagaalkii ilaa maanta ilaa caawada aan joogno saacadda uu ka socdo waxa weeyaan in mataqaanaa nabadgelyada laga shaqeeyo nabadgelyada la ilaaliyo dee dadkan meelaha kale ka dhalwaaqayo shaydaanka u heesayo inaan la dhegaysan inaan la maqal iyaada loo baahan yahay khudbadayda intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa ha noolaado baresidaanku barwadiisu ha noolaato madaxdu waddanka ha noolaadan madaxweynuhuna ha noolaado mar labaad xaafadiisuna ha noolaato waad mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullah taageerayaasha unuga xisbiga rpp ee xaafadda lixaad ayaa qabanqaabiyey bannaanbax ay kaga dalbayaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele in uu mar kale isku soo sharaxo xilka doorashada madaxtinimo waxaana bannaanbaxaasi ay ugu muujiyeen taageeradooda ay la garab joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda bannaanbaxaasi waxaa ka qayb galay dad gaadhaya 3,000 oo qof oo iskugu jira ciroolaya cananuug waxaana bannaanbaxani uu la xidhiidhaa maalintii xilka madaxtinimada loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele xaafadani dhexaad ayaa sida u caadada ah lagu yaqaanaa xaafadda ay dhaqdhaqaaqyada badan ay ka jiraan tan iyo waqtigii gobonimada waxaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay bannaanbaxaasi oo aan wax ka weydiinay dareenkooga waxaana yidhaahdeen sida tan
waxaad ii ogolaatiin inaan magiciinna ku hambalyeeyo magaca hooyada, aabbaha, wiilasha iyo hablaha dhalinta kaarteesiis inaan ku hambalyeeyo madaxweynaha qaranka iyo golada, oon ku idhaahdo hambalyo, caafimaad iyo cimri dherer ayaan kuu rajaynaynaa. waxa weeyaan walaalayaal, waxaan maanta xusaynaa waa xuski Ismaaciil Cumar, waa halkii aan ka caleema saarnay EOJ. waxaan u jooga dhiibnay wiil iyo gabadh, waa salaamna salaamaynaa, way ku soo salaamayaan odayaash, way ku soo salaamayaan innamada, way ku soo salaamayaan xaafadda Kaarteesiis. madmadow ma taqaano, waxaagu wacad yahay waddaninimadaan jecelnahay. waa halkan ka aasaasnay dhalinta xaafadda ay soo abaabushay, dhalinta xaafadda ay samaysay dalkayaga, xaafaddeeda waan jecelnahay. waa dhalinyar soo jeeda, waa oday soo jeeda, waa hooyo soo jeeda. waxaan dhaarnahay Ismaaciil Cumar Geelle EOJ. xaggani waa xaggii aan laga caleema saaray Ismaaciil Cumar 1990 Vincent Mars 1999 metig uu horeeyay madaxweynu sameeyay Kaarteesiis buu ku fureed. maantana Kaarteesiis baa noogu noqole quatrième mandat baan leenahay noogu noqo monsieur le président. dalku iyo dadku kama maarmayaa leenahay. waxaa salaamaya dhalinyarada ee Kaarteesiis oo ku maasan yihiin xaflada maanta ay saa u soo diyaariyeen. xafladana waxaan ku xusaynaa 15 jirkii doorashada ka soo wareegtay barasidaaga Ismaaciil Cumar Geelle isagii marwaadiisba hal walaalaan baan leeyahay, walaalahayo waa naasatiin dhammaati saudatiin oo dhanba. waxaan nuu sheegayaa waxa keentay taasi waxa weeyaan waa caynaashaha ballantiisii fuliyey, wanaagiisii arkayno, tallaabadiisii halkay ku socoto aan wala arkayno, mudaheediina aan wala haysano. maantana waxaan doonaynaa in ay sii socoto, aan garab joogsano, mid midaataan noqono xaafadeenna lixaad, aanan bilowgii horeen bilownay ilaa halkay ku socotana aan garab joogno. way wala mahadsan yihiin wax allii waxay ka soo qayb galay xaafladan soo qabanqaabiyey. dhammaantiin waad mahadsantiin. asalaamu calaykum. à ce jour nous avons pris cette forme de la chaîne humaine qui constitue une signe de solidarité et d'union pour le soutien du président de la République pour sa politique éclairée. Monsieur le président, tous les jeunes de notre quartier, intellectuels, cadres, pères, mères, ainsi que les jeunes volontaires à la recherche de l'emploi de notre quartier s'associent comme d'habitude pour montrer leur solidarité sans faille. Et vous demandons pour une quatrième fois à la tête de notre pays. Au nom du comité d'organisation que j'ai l'honneur de présider, je remercie solennellement à tous ceux qui ont participé de près ou de loin pour la contribution de cette cérémonie pour la réalisation dans de meilleures conditions. Et pour conclure, je forme mes voeux de prospérité et de bonne santé pour le président de la République et à la première dame, et nous souhaitons longue vie et plein de succès. Vive le président de la République et vive la jeunesse de ce noble quartier. qodobka u dambeeya wararka caawa dalka naga soo gaaray waxaa ka mid ah ciyaaraha finaalka ee qaybaha kala duwan ayaa shalay ganinkii dambe ka qabsoomay xarumaha horumarinta bulsho ee magaalada madaxda. ciyaarahaasi waxaa loo asteeyay sanad guuraha 16-aad ee kasoo wareegay markii loo doortay hogaamiyaha dalka madaxtinimada mudane Ismaaciil Cumar Geelle. waxaa qabanqaabiyey guddiyada xarumaha horumarinta bulsho iyaga oo kaashanaya xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, waxaana wada ciyaaray sodomeeyo kooxood iskugu jira wiilal iyo gabdho oo kasoo jeeda xaafadaha kala duwan ee magaalada madaxda. ciyaarahaasi kala duwan ayaa ah kolayga iyo kubadda gacanta, waxaana ciyaarahaasi lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo oo la guddoonsiiyey kooxaha ku guuleystay ciyaarahaasi. ciyaaro kubadda kubadda finaalka anaga sidii kartula ayaan ka socdaa jeenka kartula baan ka socdaa. marka waxaan ku faraxsanahay anniversary-ka madaxweynaha, maxaa la yidhaahaa loo sameeyay anniversary-kiisa,
wararka dalka soo gaar yahay dawadeel waxaa caawa kamida duqeymaha ka dhanka ah jabhada xuutiyiinta ee dalka Yemen ee dalalka carabeed ayaa galay todobaadkii labaad, waxaana duqeymahaasi taageeraya dowladda Mareykanka oo sheegtay in jabhada xuutiyiintu ay halis ku tahay degmada Nashr Umar. Ayaanu haya falada warkaasi. dalalka carabeed ee kasoo horjeeda jabhada xuutiyiinta dalka Yemen ayaa todobaadkii labaad ku guda jira duqeymaha ay la bartilmaamsanayaan saldhigyada jabhadaasi ee magaalooyinka ay la wareegeen ee dalka Yemen. xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry ayaa uga digay dalka Iran in ay wax taageero u fidiso jabhada xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa dalka Yemen. John Kerry waxa uu sheegay in xukuumadda dalka Mareykanku ay taageero la garab joogto dalalka carabeed ee ka dhanka ah jabhada xuutiyiinta ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Yemen ee madaxa ka yahay madaxweyne Cabdirabe Mansuur Hadi. dowladda Iran ayaa maalmihan soo dhaafnay laba markab u dirtay gacanka caadmeed, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay difaacayaan maraakiibta ganacsiga ee dalka Iran. hase yeeshee hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa ka dalbay dalalka carabeed ee kasoo horjeeda xuutiyiinta ee uu hogaamiyo Sacuudigu in ay joojiyaan duqeymahaasi, balse xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon ayaa sheegay in xaaladda cunno ee dalka Yemen ay ka sii darayso, waxaana intaasi ku diray in dad fara badan ay ku geeriyoodeen dalka Yemen muddooyinkii ugu dambeeyey. shir madaxeedka dalalka qaarada Amerika ayaa maanta ka furmay dalka Panama, waxaana la filayaa in shirkaasi ay ku kulmaan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Cuba kadib heshiiskii taariikhiga ah ee dhexmaray labadaasi dal. mar kale Yanaas Cumar. madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama iyo madaxweynaha dalka Cuba Raul Castro ayaa la sugayaa in ay maanta ku kulmaan shirweynaha dalalka qaarada Amerika ee ka furmaya maanta dalka Panama, waxaana shalay dalkaasi kulan hordhaca oo ku dhex maray xoogayaha dowladda arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry iyo dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cuba Bruno Rodriguez. waana markii ugu horreysay ee laba mas-uul oo sare ee labadaasi dal ay kulmaan tan iyo wixii ka dambeeyey 1980-kii. shirweynaha dalalka qaarada Ameerika ay ku kulmi doonaan ku dhawaad sodameeye hogaamiye ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah, waxaana markii ugu horreeyay ka qayb qaadanaya madaxweynaha dalka Cuba oo muddo dheer ka maqnaa shirkaasi. martiqaadka Raul Castro ee shirweynahaasi ayaa ku soo beegmay kadib kolkii Mareykanka iyo Cuba ay gaareen heshiis taariikhi oo lagu soo abdarayo khilaafkii soo jiitamay ee xukuumadihii Mareykanka iyo madaxweynihii hore ee dalka Cuba Fidel Castro. waxaana xusid mudan in madaxweyne Obama iyo madaxweyne Raul Castro ay markii ugu dambeeyey isku qacan qaadeen dalka South Africa 2013-kii, balse waxaa ugu dambeysay 1960-kii kulan dhexmara madaxweynayaasha Mareykanka iyo Cuba. dawadeer waxaa intaa ku idil warbixin dadkaiyo dibaddaba naga soo gaadhay hameenka caawaysa wada jiray inigu akhrineen anigoo ah Muni Jibriil iyo Maxamed Cabdiraxmaan. warkan oo kale intaa isku iman doona waxaa nagu dhaafaya nabadgelyo iyo amaanala. xidhiidho saacadda isbedelaysay waqtiga xagaaga Yurub la galayo iyo ammaanka sugidiisa arborka caalamiga Djibouti, waxaa la xulayaa diiwaanka sajilaadda ee diyaaradda Air France 9:00 sajilaadda hor dhacuna waxay furan tahay sabti gelin ka dambe 4:00 ilaa 6:00 fiidnimo. waa raaxadu limaad ee diyaaradaha Air France. kala xidhiidho faahfaahinta shirkaddaasi.
Badria Hussein Liban, une jeune artiste plasticienne, vous invite à venir découvrir son exposition de gravure au Kempinski Palace Hotel jusqu'au 15 avril 2015. Les établissements Al-Nasri vous dévoilent les nouveautés de jus Trissé. Pour plus de sécurité alimentaire, Trissé est désormais disponible sous forme de boîte en plastique plus pratique. En plus des parfums habituels, vous avez un nouveau parfum. C'est le jus de Corosol. Il n'y a pas mieux que Trissé pour se rafraîchir, pour consommer lors des repas et partager en famille. Trissé se trouve dans tous les points de vente. En raison du passage à l'heure d'été en Europe et des mesures de sûreté à l'aéroport de Djibouti, la fermeture de l'enregistrement est à 21h30. Un pré-enregistrement est ouvert le samedi après-midi de 16h30 à 18h30. Pour votre confort, merci de prendre en compte ces informations. Nous vous souhaitons un très bon voyage. Découvrons le nouveau sachet en plastique. La nouvelle usine Djibouti Plastic Factory vous propose un nouveau sachet en plastique. Il est non seulement produit localement, mais aussi et surtout biodégradable. Ensemble, protégeons notre environnement.